ayaa maalintii shalay ahayd baarlamaanka Soomaaliya laba qodob ku taagtaagsatay qodobka ah dadka fataada ay ku dhufteen ee Soomaaliyeed oo iyagu matalaan haday yihiin baarlamaanka Soomaaliyeed in ay kula xisaabtamaan xukuumadda federaalka Soomaaliyeed wax gaarsiinta shacabka dhibaateysan in aan la gacan bidhaynin sareedo hadalkeedu waxa uu ku soo beegmayaa iyagoo xildhibaano fara badan ay aad ugu doodeen gaarsiinta macaawinada iyo gargaarka goobaha fataadaha ay ku dhifteen sida gobollada Mainland iyo gobollada aan Mainland ahaynba gobolka Bakool gobolka Gedo gobolka Jubbooy Jubbada Hoose Jubbada Dhexe gobolka Bay iyo Shabeellada Hoose oo dhibaatada ugu badan iyo Hiiraanba iyo Shabeellada Dhexe ay soo gaareen fataadihii haddaba xildhibaan sareedo waxay tilmaantay waa in dhammaanteen aan baxnaa meel walba oo wax la gaarsiinayana waa inaan lagu daynin xukuumadda waa in xildhibaanadu ay raacaan waa in madaxweynuhu meel walba ciidamo uu ku daadiyo isla markaasna dhammaanteen aan u dhaqaaqno meelaha dadka wax la gaarsiinayo si aan u markhaatiyeyno oo gacan toogaalaysi iyo gacan bidixayn iyo musuqmaasuq iyo waageynay oo been ah iyadoo la leexsanayo ama la iibsanayo macaawinada aanay dhicin waxaa ka muuqanaya xildhibaan sareeda Maxamed Cabdalle dareen wadaniyadeed ayaa ka muuqda qofka xildhibaanka ah wuxuu matalayaa gobolka uu ka soo jeedo iyo guud ahaan Soomaali labadaasi ayuu isku matalayaa bacdama dalku yahay federaal kitaabkana xildhibaanadu waxay u mareen dhaarta in ay daacad u noqonayaan dadka dalka iyo shacabka iyo waliba diinta wixii ka hor imaanaya in ay la dagaalamaan si kastoo ay ahaataba xildhibaan sareedu waxay carab adag ku sheegtay in macaawinada dadka la gaarsiinayo tahay in ay raaci doonaan xukuumadda geesta kale xildhibaan sareeda Maxamed Cabdalle ayaa waxay difaacday dastuurka federaalka Soomaaliyeed isla markaana waxay si weyn uga hortimaaday dadka jabinaya dastuurka Soomaaliyeed kuna gafaya dadka ku hadla afka mayga ah maygaasoo ku qoran dastuurka sareedo waxay tilmaantay dadka maalin walba ay tiri baan dhihi lahaa dadka mar walba u gafaya dadka afka mayga ku hadla waxay sheegtay in dadka mayga ku hadla ay yihiin dadka dowladnimada Soomaaliya lambar 1 ay ku tiirsan tahay isla markaana ay yihiin dadka quudiya Soomaalida kale Ilaahay baa wax quudiya ee dhanka wax soo saarka xildhibaan sareedo waxay u sheegtay dadka ku gafaya dadka ku hadla afka mayga ah baarlamaanka dheh ama baarlamaan biyaysan ahaanine waxay u sheegtay in sida ay tiri eray ahaan lafdiga aan soo qaadano waxay tiri dalkan waxaa iskale qofka sanka weyn ee mayga ku hadlaya iyo qofka sanka yar ee mayga ku hadlaya isaga ayaana shalay toole idin quudiyay aaga Baraawe Baraawe waa caasimadda state-ka Mainland Shabeellada Hoose ku taala aaga Baraawe waa meeshii shalay la idin ku quudinayay adinkoo gaajaysan oo dhibaataysan taariikhdaasi ay ula jeedo marka laga yimaado gumaystii hortii 1977-kii waxaa YouTube-ka laga heli karaa in dadka Soomaaliyeed ee markayse waqooyiga abaarta ay ku dhufatay hadday qabiil yihiin maxaa ay wada yihiin oo isaaq iyo daarood ay isugu jiraan iyo hawiye lagu soo dhaweeyay dhulka Digil iyo Mirifle meeshaasna lagu quudiyay marka abaal dhac in lagu ahaado ama abaal daran lagu noqdo dadka iyaga ah sax ma ahan bay tilmaantay waxayna ku boorisay shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta war in la iska daayo edeb darrooyinka noocaasi isla markaana dalkan la wada difaaco qaranimadiisi loogu istaago waa la wada leeyahay waxba anigoona sidaa u turjumin labada qodob ee xildhibaanada qiimaha iyo qayaha qarada weyn sareeda Maxamed Cabdalla oo lagu xusuusto in ay difaacday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii
بارلمانكا هل دبان نمد اللوت دارين اي عبد الرحمن عبد الشكور او ويرر كو قادي فرماجة مركاسي اي لغو حسوستا اي تري مدحوين ورابياشان اي سكعونين اي سو دوو سرادة محمد عبدالله او كسو جيدة ديغل اي مرفلي قوميادة مايلان اياو حالوية قانا رنشيغيس ودانياد هال اداي يوليبا ماركيسي معنيه جيسي نمو اي بارلمان كهورتي سيلسو استاتو يعني وحا اي قبطو شعبك صومالييدنا اي دونيان هادبا وريانا اذن كود دالينين وحان اذن سي دين دوننا حل بانا دان قيميقا بادن سريادة محمد عبدالله هادالكي اي كجيدي سي بارلمان كفدرالك صومالييد نالده جيست ماذا هو اينا ماش عيدن جي جو بدر حل اذن كود دالي جادو كود دالي حدود الصاحر اما انا وأنا أقول لك أنا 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 waxa horta Soomaali ku dhacay degmi gobol ma aha masiibo qaran waay masiibada qaran markay dhacdana qaranima looga gudba degmi heblay ma hada qorsheysna aha wabiyada deegaanada ay maraayaan muddo hadda 30 sano ee baab aanay ku jireen marka meel waxa la leeyahay al shalaala haysto meel waxa la leeyahay inta qana reer hebelow degan waxaan wax oo qaranimo ah ma aha waxa la raba waxaan kala markay dhacan adduunyada loo qeyl dhaansado wax buundo dhiso marka ugu horeysa horta habaar dhamaantiisu waa waxa la dhahay waa dhimo marka ugu horeysa meesha in la nabadeeyo horta oo ciin baahidan ka jawaabo la helo wixii la daadinayo dadka siinaya wabiida gudbina ama doonka ku gudbiyo oo meel kasta meesha ku aadan diyaarada loogu daadiyo لكن مصيبة قرن إن دقم أنت أبهذا المقال ذي نقطعه وحا ومصيبة قرن وحال الربا قرن نمي اللي هو جهو عيدا لقي ماشاس قبل كجبودة ده هي صدن سنة عدك ورقبت ملاها لح إيه طبان سنة كسوريك عبد الله يسمركو كدين إلهي هدد قف أقم لها دك دقاي إبرواي واقع معدن وحي كو هرين وحا واي كو هدد لشيدة أو ويلكن أي واي ويكسو عرين dadk laga soo cararay naftooda horta waxay ku noolaadaan marabaano ku cararay ku laga soo cararay sabni aadan leemaha meesha istimir laf baa ku jirto dhibaatada meesha ka socota waxa waaye barakacin qofna haysta Soomaali joogo oo dawladda iblaahay la dhaho oo nagu soo duushay malaha anagaas haysano ee waxaan qarna inta loo wajaha meelaha ciidan la geeyo dadka wax soo saarka waa wax saan loo galay Soomaaliya oo dhan waxa laga quudinayo banaanka baraawo ayada qaxooti ah abaarta daba dheer haddii nina inta soo istaago xoo dhaay ninka wuxuu ku hadlay ma aqaan dadkan waa dadka idin quudinaya wax soo saarka lahayd dawladnimada iska lahayd oo lagu taas ku hadlay oo dalxiisiida lahayd oo badda lahayd oo wabiida lahayd ina aflagaa deesaan Soomaaliye waa waxa waa qalad aa ku jirtay sa dawlad ku noqonayna haddaas aflagaa deeno ninka sanka weyn oo maayada ku hadlay oo sanka dhuguna maayada ku hadlay Soomaali dawladnimada ee deegaanadeeda iska leh sideed gobol u degaa maay inta kan tobanay dhigtaan ana maanta rut idiin sheegaaye ma aha baarlamaanka dhexdiisa in aan isku aflagaadeyno oo qowmiyadaana calaawadna lagu dhido aan qaranna ma ka shaqeyno go waxaan aniga aan leeyahay arrintan hay-addan aniga maba aqaanin yar kale inta loo soo maqaayo iyada wasiiran ogaan waa laga soo wadaa meel kale la geeyay maanta arkay wiilkan wax oo ka tari kara male waxbayaan la xisaabtamay wiilkaas madaxweynaha qaranka ciidan ha ku daadiyay meel walba qaranna ma aan wajahan anaga xil dhibaanada baxayna meel kasta wax la geynayaan xil dhibaano isku dhafa aadaan oo wax ka qaybinaan ma waxaan hadda waxaan wax yar yar ma buundo male meesha xeerta doomo loogu gudbo ciidan dabaal yaqaan oo ciidamada badda loo soo tababaray ee geeyay rabtaa waxaarta kumaandos inay tagto dadka dilay tisho waxaan qarannimaa loogu wajahayaa diyaaradana lagu daadinayaa ciidamo qaran ixi dhibaano qaran inay ku baxaan waay waxayna qusaysaa qarannimada wasiirka arrimaha gudaha ka bilow up to ilaahay madaxweynaha prime minister
dawladdu waa inay isku tagtaa masiib qaran markay dhacdo sidii gargaarka abaarta dadka loo sameeyay aad dadkan rabaa in loo sameeyay meel kasto oo Soomaali ka mid ah biyaasa suba buu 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 u lahay waa u jeedeen gobolka Bukool ma wabi ku yaala wali isbi faristeen waa ka sawabiya ka dilay hadda biya maray oo ilaa ay hadda ka qulqulay sida u maleeyeen biyaan bi meel loo soo daayay waa ma biya dacay ma aha biya dacay meel laga soo daayay biyaha taasna markeeday leedahay qarannimada aan idin sheegay ka mid tahay wadamada wabiyada marayaan iyo wadamada dariska ah biyaha qulqulka ee qof kaligiis xiran kara ma laha waa lagu wada dhaqmaa hadhowna dad ku soo deyn karo taasna iyada noo qaabilsan inaana loo doortay hadda oo wax ka keeni karo waxaan walaalayaalow masiiba dhacday masiibadaas ha la wajaho qarannimana ha loo wajaho madaxweyne meesha ciidan geey jubbada dhex ciidan ku daadi gado ku daadi xuduudu soo xir annagana waa baxaynaa dadkii aan quudino meel hal qof aadi kara ma laha meel hal qof u dhaqaaqi kara ma laha waa inaan ku wajahnaa maamul iyo ciidan iyo qarannimo oo buundooyinkaasi degdeg loo dhisaa maamul iyo ciidan iyo qaran inaan ku wajahna waa hay-addaanna aniga inaan la hadla maaha wasiirka arrimaha gudaha la hadla aniga asaa kowka eh waxa gudaha ka dhaco hay-addan waxaa waaye hay-ad yar waxay naga taraysa ma laha dhiig joojinay gashaa dhiig joojin meela bay diyaar wax u daadin kartaa u daadiso intaasay gashaa iyada waana ka baxay aniga mar hore gudoomi ii raalli ahaa may soo gabagabee ku socda waxaan ku gabagabaynayaa in qarannimo arrintan loo wajaho oo la wada baxo oo dadkii dhammaanaya geedaha saaran aan aadno annagoo isku dhafo qaran ee ciidan leh maxay tahay prime ministerna hor socda wasiirka arrimaha gudahana hor socda waa inaan meesha aadnaa wadamadan lagu dhammaanayo wadankan lagu dhammaanayo ma aha hay-ad hebelay maxaa inta geysay waana ka baxay aniga